مشرح أحمد عبد الحيس دربان وكم إذا مشرحين تأوتها عن قلها ديجان كي دقمة برو أي قاري دقمة بلدي كي هست ما دقق بالكتب لير وحنو مشرح كلامه وجو كورجلا يا حالة دقمة بلدي لا قاتي بلش تكل دوين يكون دكان دقمة سي سدوك على مشرح أحمد الحيس دربان أي دي رجل نسمة يكار كم إذا بعض سبورتس كي دقمة بلدي كواسو غارسيا أقرب عيار دوي كو عيار دونان ترتن سعند دونو بشر رمضان دل يرد وعيل كو وحجرت كو بعض سبورتس كي دقمة بلدي كي taageero mug iyo miisaal leh u muujiyay musharax Axmed Xiis Darbaan waxaanay u balan qaadeen inay ugu heelin doonaan codkooda marka la gaaro waqtiga codaynta. Anigu koolkoolin maayo, shaqsina kor u qaadi maayo, karaamo qofkii lahaana mid kale ugu deeqi maayo, laakiin kulmiya hubaala inuu shacabiga ka fiiriyo. Axmed, horta markale waa ku codaynaa intiidaas oo dhalinyaraalka fadhida waxaan kaga balan qaadanayaa ku codaynaa. Ee ugu ballaaran ee jooga waa nucda marka laga hadlayo waa sportiga san marka waxa soo dhana waxay qaateen kaalinkoodii xilimankan wuxuu ka shariirahan yahay golaha deegaanka ee degmada Burco de waanu ka gudoomayna garamaantana codkana waanu hayna asoo ku ridimayna xilibanka codkana deenkan u hayna waan garanayna haduu deen noqonayo sax codkaasina waxaan u hayna deen sinna Axmed Cabdi Aadan insha Allah ta'ala deen soo saarana agabka ciyaartooyiga way ino keenay waanu ku taageerayna si weyn baan ku taageerayna insha Allah ta'ala والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمريكي كوبات هل كان معناتها قلب سبورتيس ودما يستيران وصدح كحوضة أيو مانتي نوسي دا وحكسو هرويي بيادامسكي وكاقايب قاطي ودويدين إن ندات كحوية انشرحسي وصور يابيني يي معناتنا دالن يردي وحوقود دا يقاي أقب سبورتيس سياي بلودها إيا سوق إيا وقرح بحان runtii waan uga mahadcelin inaan xildhibaanka deeqaha kala dambeeyay oo degmada soo gaarsiyay ee golaha deegaanka ka sharaxan degmada Baladhig uu yahay Axmed Xiis horta Axmed Xiis markaad u calaamadisay waxaan leenahay kuwa kalena qof walba cid aad doonayso wada codayn karta aad iyo aad baan u soo dhoweynaa xildhibaankan Axmed Xiis waanu dooranayna Axmed Xiis oo ka sharaxan degmada Baladhig iyo gobolka Togdheer soo Axmed u codayn mayno isaguna waxa dhankiisa la dardarmay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Baladhig musharax Axmed Xiis Darbaan oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco waxaana u ballan qaaday inuu wax ka fulin doono baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira degmada Baladhig hadii uu soo baxo waxbarashada iyo haday tahay caafimaadka iyo haday tahay magaalada sidii biyo ku heli lahaydba intaba mas'uuliyad baan iska saaray anigu Axmed ahaan sportiskana waanan ogolahay kubadda cagta oo kaliya ma ogoliye waxaan rajaynayaa magaalada Baladhig inay yeelato garoomo lagu ciyaaro tenniska idinkana waxaan idin ballan qaadaynaa inta kraanka iyaga haday tahay roogi iyo haday tahay dharkii kubadda lagu ciyaarayay iyo haday agabkii kale ay tahayba inaan idin kala shaqeyno ayaan idin ballan qaaday hadii la gaadho inkeenu waxa weeye maalinta doorashada in waxa weeye in madaxweynuhu is xasuusano oo aynu isku raacnaa si maangal ah ugu dambeyntii wuxuu musharax Axmed Xiis Darbaan daahfuray tartan ciyaareed socon doona bisha Rabadaan taasoo laga hirgelin doono degmada Baladhig waxana tartankan ciyaari doona kooxaha heerka koobaad ee degmada Baladhig furitaankii ciyaartani waxay ku soo dhamaatay barbardhac Eber iyo Eberaha maanta kulli halkan aan furaynaa tartan saddex kooxood ah labadii kooxood baa imika halkan isku daraya anigana sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo markaan idinla joogo waxaan dareemayaa runtii inaan magaaladaydi joogo magaaladii asal ahaan aan ka soo jeednay weeye diyaar waxaan u lanahay hadii Ilaahay ka dhigo Nuux Maxamed Cabdi Trofeeshka Badaas Pro inay Somtel bilowday abaalmarinna cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo bank dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hudeelada damal iyo waliba toban gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111